Pulsoy, pulsoy, pulsoy. Pulsoy da Somaliland, yeah, pulsoy. Pulsoy, pulsoy, pulsoy. Pulsoy da Somaliland, yeah, pulsoy. Khayrat kabatenu, wabar waqa hararo. Khayrat kabatenu, wabar waqa hararo. Ilahay ku dhexbere, waynaan barana. Barana, barana, waynaan barana. Khayrat kabatenu. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسر الجستيال وحكوسوا لو تمرمش كأن كلوميس جاي خيرات كبضة وحلقنا كل ذي كسو قريدة عدل اللي ورجيساب برمش كأن كلوميس جاي خيرات كبضة هاي الواحد وكذا هذا الناس دي اللي وقف في دي سلها خيرات ككشرة بضة لأن هاي سديدة بقول يقطك كيلومترا يوصل أكله حنان كي برشيد شمريد السمال لأن أيون نقول هاي قارب برتا واحترق يوم منفعة أي ليهن خيرات كبضة ها برمش كأن كلوميس جاي dubaad kana dhigistiyaal waxaan ku soo qaadanaynaa shaqo nin lagu talagalay baan horta ka soo baxay inaan nimadeeda muujiyaan oran karo hablaha ku dhirrada badu kaliya ma aha wii tirtuurta waa aqoon inta ka weyn waxaan ogeey 190 tan bariga lagu baranayay ka weyntahay ayna ka fursad fiican tahay maanta adduunku wuxuu ku hormaray waa bad markaan waxaan leenahay khayraadkeena ka faa'iideysano cilmiga iyo unika aan wali fara badanin imkaymsa neeras hablaha neeras u buuxistul fadhiyaan shaqo haysanin imisa إن ما دكتور راس تلفر يعني شقة هاي السنة إمسى يكون ميك برتاي واحد لا يعلم غاي يونيكا وصار ديري يعني لين كجهر مرة تاسليك استيل واحد سامي محمد عبد الرحمن أه كبر دكلية إيه برتاي علوم تا كلوميسي يا خيرات كبدة إسلام مركز سنة كاف لحدي كام عد علوم تا بدة إيه مجال ده بربرة برنامج كنا كلوميسي كا إيه تدوات كان أي إنه قوة ميسا أو أينو kuwaray san doonaysa markaasna wareysi aan kula yeeshay xarunta jaamacadda culunta badde ee magaalada berbera halkan ayaa kaga boganaysan bala kubudayrane khayrat ka kudugane kallon ka daftase wadifta ku haysayo baahila la dulchoqte شادك سو شباب توتاديو كسو تبايرون نفس هذا كتو تشيون أضغط عدك لو داني دبا شادك سو شباب توتاديو كسو تبايرون نفس هذا كتو تشيون نفس هذا كتو تشيون ugoreena waatan saamiya oo ka hadlaysa culumta iyo sidoo kale kuliyada ay ka baxday walaa waxaan ka baxay sanadkii hore ee 2018 ka bishii November waxaanan hayna takliye ka baxda still hayna takliye ka baxday baan hay kuliyada qaybta kalumeysiga marka darajada wax haysata inaad tahay gabadhii kaliya ee baratay kalunka iyo sidoo kale khayraadka bada bal waqtiyadii jaamacadda bilaabaysay sidee kula muuqatay kuliyada wallahi waxay la muuqatay mid adag waayo qof kastaaba hata family-geyga waxay u dhigi jireen waa mid adag maxaa gabadh baa tama badbad gali karta hata bulshadan ku dhexnaalay xogoon jireen saad u dhigan kartaa saamiyay adigoo inana saad u dhigan kartaa wax bada ku saabsan maad gali kartaa maad soo kalumisan saxataa fikirka bilaadanku ka amisan waxa weeye marka ay maqlaan features aan maarin resource baan baranaya fakalkayga weeye inaad only soo kalumisanaysid laakiin mooga maanta fakalkaas kaliya waa falxay dunida oo dhan inuu yahay ee qofka kaliya hortay ku dhiri gelinayna wuxuu haa walaashay iga weyn oo ah shaqalaha jaamacadda bada ka shaqeysana sidoo kale markaan jaamacadda soo galay wallahi macallimiintayda waxaan kala kulmay dhiri gelin badan sayi dhiri gelin la aan noqday honorka qaybteeda goormad bilowday markaa jaamacadda waqtiga goormad gashay 2015 kiban soo galay
صدح سنة دقني جامعة بالعقبدي كهوري مسامية وقت قاسي كل سوق جدبنا ذي أتك جدبتين محل نو شكر تو أنا نشكر أو حوين أنا بقول إنه ما بحفرديه عقبت هاي جومي نتورت ما بيتشرين بقى تكلا على سوق جدبتشرين أو حوين مر كان بدأ قلينه أنا كوين أنا حجاب حرام ولي بقى أنا حجاب بدأ وين بنحده أصلاً بقى sad doono kor karta sad uga soo uga soo deey karta walaal caqabada waa weyn baad oo dibteeda laga soo baxay laakiin hadana alxamdulillaah een marka maanta een xagalka hawl gashaad ka shaqeysa waxa ka shaqeeyay dayfayo faw maxaad u qabtaa waxaan u qaabilsanahay horta qaybta TOT ga waan u qaabilsanahay waa tiha qaybta TOT ga aanu qaabilsanahay een waxaan kala shaqeeyay kala qaybta fishery ga oo سيلة عيد لكاس بن هذا. كواصع داشا. Why not؟ كم مراكب بتكون صعدة شام بس بريج المرة. ماي سيلة عيد لكم مركب تجي على مراكلي الراعة دوما هيريري وحاسب. بعدين دوب يقولنا قلنا حلي جي واحد برشة ذا بالدولستي كل الدوانيد اتبرين يسي محد كحسوسات. أنا كحسوسات. إمك قيبتن عن إف أي وقاهي ترين كوحلا وحنو قاهي إن قيبتها فيش بروسيس عن كواليتي كنترول وأنا حسيت عندي كان شريبة. This is buggy guna oo habul haba ewan kaas fish processing and quality control taas ma ka xusta waxan kala ka xusta xisad kala leeyahay man group oo ah dhirtan bad ka baxda ee inay badu inagu soo qacdo iyo waxa si naga ilaalsa ocean graphic aan ka xusta fish biology aan ka xusta marine biology aan ka xusta fish taxonomy aan ka xusta qaybo soo kala baxbaxo kaloonku aan more een bal markaa een jaamacadan aad ka baxday een iyada ay waqti xaadir kan ma wax walaad ka qabtaa may waqti xaadir kan kama qabta waayo horta markii hore aan qalin jibinayay aniga waxay qaadatay wasaaradda kaloomaysiga een way qaadatay waana igu dareen shaqali laakiin wali kama hawlgelin markii hore aniga second year ahna hay'adda fayoban ka shaqo galay training tii noo qabtay dhalinyarada berbera ba waxaan ku jirnay anaga iyo inaan kala inagu horay qaybta kaloomaysiga ka baxda marka still laba dufcadoodun ba ka baxay qaybta kaloomaysiga aanu marka qoladii labaad ka baxdan ha inaan igu horay bay gula jiray treeninka marka faw way aanay qaadatay way igu raadeen maadaama qof khibrad u leeyahay center kan ay eegayeen saas bay ku qaatanay go'aan galeen bartayada iyo aqoontii aad baratay iyo sidoo kale macallimintii ku dhigayay een maalimin noocaya iyo aqoon noocaya ayay ahay een horta waa aqoon unique ka tani gaara marka geega Soomaalida la eegana jaamacadda badda wada kaliya ka jirta een macallimiinta noo dhigaysina horta wallahi macallimiin khibradeeda laba hayeen dad waaweyn bay hayeen oo khibradooda loo dhulka wax ka soo bartay een macallimiin la dadaalbayeen aqoontiduna wallahi waa aqoon heer sare ah midan ku doorsanayna male waxaan rajaynayaa inaan PhD ka gaaro een bal markaa waxaad ka warantaa caqabadaha kula soo gudboonaaday iyo waxyaabaha aad ka soo gudubtay iyo maanta aad shaqeynayso cilmiga aad baratay aad ku shaqeynayso een dareenkaagu waa sidee dareenkaygu aad yaad buu fiicayay waayo shaqanin lagu tala galay baan horta ka soo baxay een toy damn so happy inaan nimadeeda muujiyaan oran karo hablaha ku dhirada qod kaliya ma aha u tirtuurta waa aqoonta ka weyn waxaan ogeey 190 tan bariga lagu baranayay ka weyntahay ayna ka fursad fiican tahay maanta adduunku wuxuu ku hormaray waa bad marka waxaan leenahay khayraadkeena in ka faa'iideysano cilmiga unique ah wali fara badanin imka imsa neeras hablaa neeriso buuxis tul fadhiyaan shaqo haysanin imsa inamo doctoro tul fadhiyaan shaqo haysanin imsa economic bartay waxaan leeyahay cilmiga unique ah usoo dheereeyay aan la idin kaga hormaray ma jiraan hablo kala gobolka saaxil kamid ah oo inta aad ka baxday jaamacadda ama aad ku dhirigelisay ama aad kula talaysay inay kuliyadan bartaan ama imi ku jira jaamacadda cid dhigtay ma jirto een horta qaybta boards management iga dhigtaan hablo laakiin kuliyadeeda aan ka aan dhigto inaan u babac dhigto ma helin inag baan ku dhiriyay laba sano iga hooseysay anigu markaa qaljibinayay oo jaamacadda isqorisay baan ku walaal kuliyadda isqor hadda dimka ka baxay waxaan noqonaysaa inta inagu garaneyno geeyga Soomaalida ku noolayna tii labaad ka baxday dhigo inanta aqoon ma lahayn maanta isqorisay jaamacadan arkay inanta way isqortay hata half semester ka horba may joogno ka carartay markiiba marka alaanka inan kalo kuliyadeedan dhigatay ma hayo i hope inay maatan qaar kale maxaa ku saamaxay kala adiga markaa saamiyay ya maxaa ku saamaxayna noqotay inta kaliyeed ee aqoonta barata
كله ده قبل تبان صورنا كراوي أول ده نويا شيء يتحمل أن حملي عقبات كستوي صومر حتى بالشدة هالك كديري كل هايين بس كله كل مسام وقت هاي ميتشب حال ما تخلو مسنس أنا كا يمكن مركان إن إف أيو وقبلني توبر كا هاي تفاو فاو وقرر يعني ده كي يجو إف أيو ويرد هذا يعني مركان توبر كا وقبلني حشرت حافظها هم وقبلني شنو موقتان بريتشري حافظها قارو بربركة منه عيالك مركان أركان ألا واتن سامي كله مسنتي قورن شنن مركان ده كا نحده وده بابا ميتشب كله كل مسنس أنت أنا دوبي حبا عن تكلم با مركان حلي والله وافق الآدي آد ونكسن وافق أن أوران كرو مستقبل بولي هاي الشقة دي سنة آدي آدو سرايسو فقل كان حتى هاي ده لوغو الشقة يا بدنكا مركو حان لاي فرصة ده آدي آدو غفا إيديستا بل قودهان قودهان ريديو أرقيسا لغا مغلايا بل سي قود فرين قود واد بلشاد أودي رايسو كفا إيديستي غبادا نمحي نغلس عسانبيا محمدي وحان أوران يوالا حسنو إن واعي بيوني كاسان مرهو رايدين كوشيغاي كيغينا نكو عسوبه دين سومالين هاي waxaan oranay ka faa'iideysta waxaan wallahi imka caalamka waxa lagu hormaray waa bad maanta waatan dunidi aqoonteedii badankeeda weyn wada dhiganayde laakiin ta inagu cusub waa shay inagu cusub jaamacada kaliya noo furana waa taabarbara marka waxaan leey ka faa'iideysta imka anaga badankeega reer barbari ma wada galaan baan filaya waxaan ogaay maataa ila xamar inta inooga imanay ila Soomaaliya inaga jamaad Soomaaliland dhixdeeda inagu taalo inay ka faa'iideysano fursaduna marba ku soo martaa mar labaad kuma soo martay waxa leey ka faa'iideysta cilmiga uniqeedina aad iyo aad uma santahay Saamiya Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ardayda ka baxday jaamacadda culumta badde magaalada Barbare gar ahaan kuliyada khayraadka badda Saamiya waa inta kaliya ee la aqoonta dhinaca kaloonka gudahan geeyga Soomaaliland iyadoo ka warantay caqabado fara badan oo ka hor yimid imikana waxay ka hawlgashaa ay ka shaqeysaa hay'adda FAW ee Saamiya waa u mahadnaqayna waqtigeeda qaaliga ina siisay intaasii ayaan dhigaysiil ku soo gabagabeynaya barnaamijka kaloomaysiga ee khayraadka badaha intaanu barnaamijkan ku kulmi doono waa habeyntii isku dubaridkii iyo soo jeedintii aniga oo Xasan Maxamed Muuse idin ku dhaafaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Yeah, man.